السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوري ولا صعب تقرير دمانتي بوان سلامي فضلا تطعي مركو وان سوى بغتو سبسكرايب سار سدوك للايق نسار ان شاء الله بالله كريم حندونا لكم انتو كلو داقو ان ويب سايت يعني اد اين كو سمين كرتو اما مقرن سوى ويب سايت اد كشقين كرتو ان باي في سيتر يعني في سيت هان يدر وصوب وقونا يو ويب سايت كان اياد سمين كرتا مركا ان ويب سايت كان سدا اد سوان قلنيو يسدا مقرن سار ان اد اين كو سمين سامة اد كشقين سيت بان كلو داقيا marka insha Allah bilay cream website yani wax ku soo dhigi doona link ka description ka hadaa arki waydo ama waxa la dhahaa wax ku search garan karaa yani halka ku qoran uii.io and then website ku sidan ku soo furmi doona okay hadaba waxaan doonaa website kan si la gudagalo website kan waa booqasho ahaan bad lacag ka sameeyaysa xagga sa taabanaysa saddex dhibcood and then halka ku qoran tahay yani sign up free ayaa taaban doonta sign up free marka taabatid halkan wax kuu soo baxaya ma garanaysaa qaybti register ka marka new membership tahay and then halkan waxaad gelin doontaa yani username ka ku isticmaali doontid and then email baad gelin doontaa password baad gelin doontaa password ka gelisina password ka ku celin doontaa and then waxa leedahay ay agree waxa lagu diri doonaa yani sawiraar waran doona soo dooro I'm not robot baad dhigi doontaa and then register baad leedahay and or ama ma garanaysaa wax sameyn doontaa yani inaad gudaha usoo gashid oo marka سود وانجليزي ده كان بعد إيمان دونتا بعد قشن دونتا يعني ما قاعد عاجي يوسر نيم كاجي باس ورك قاعد قلين دونتا and then واحد ده هاي sign in ما كتير هاديت نوع واحد قرن دونا يعني واحد قوي يعني تهاي قف أما إنا الرابط هاي and then واحد ممكن الجوري choose يعني دارا chimneys يعني هو chimneys هو محله يقان جوري سقفي سميلاس أيا تابان سا هذا مركز تاني واحد لو حكومة يعني وحي لوديوم بعد ليه دونتا and then واحد ده هاي sign in marka gudaha soo gashid website ku sidan buu eegayay halkan ayuu garanaysaa soo baxaya dhamaan garanaysaa waxyaabaha laga shaqeynayay halkan waxa weeyaan total views yaani website kaagu aad sameysatay inuu total ka views ka haysto ama isu geynta guud yaani wuxuu haysto ayaa halkan lagu sheegayaa waa zero imkan cusubnahay halkan waxa weeyaan loo yaqaan total n yaani inta ka shaqeysay website kan waa zero zero referral n wax loo yaqaan yaani referral ka linkaaga ya hadii dad soo booqdeen oo kale wixii aad ka faa'iiday ee lagu sheegay halkana average CPM yani waa dalalka ugu sareeya celceliska ama aad ka heshay ayaa loo yaqaan dalalka yani lacagaha ugu badan laga shaqeeyo ama dalalka ugu sareeya ayaa kan lagu sheegaya okay halkan yani waxa lagu sheegaya date kam garanaysaa ku soo biirnay iyo waxyaabaha dhan baa lagu sheegaya okay halkan yani referral n ku waa 00 daily cbm ku waa 00 link n kuna yani linkiga wax ka shaqeysan waa 0 fees kaaguna waa 0 okay inta aan isla fahanay dhamaan waa 0 waxaan garanaysaa hadaan keer fogeeyo amaan qaab halkaas taa wana si uu kaga fogaado wax walba aragtid desktop sabay ka dhiganaysa marka ma wal isticmaalaysaa waliba okay website kaad wasan buu soo baxay dashboard ba taaban doonta dashboard marka taabatid halkan ma soo dhawayn doonaa yani marka website ka wax ka shaqeynaysa linki ba sameysanaysa linki marka sameysid yani waxyaabaha referral iyo waxyaabaha dhan halkan buu soo qoraya qaybta referralski hadda taabatid waxa garanaysa ku soo baxaya halkan baa lagu sheegaya yani wixii ala wixii referral waxa lagu sameeyay yani linki baa lagu sameeyaa linki waa kaas ay ku qoran tahay hbc yani ayo referral farkayso halka ku qoran linki cusubna waa samaysan kartaa oo adigu mid cusub waa samayn kartaa si website kaaga loo booqdo website kaaga imka qaybtan waa qaybtii yarana referral ka isagu waxa jira qaybta referral ka isagu isla fahanay waxa jira ma garanaysaa qayb kale oo ay kugu soo baxayso yacni imka adigu soo noqono qaybtan home ka macnaha qaybtan home ka yacni halkan ku qoran tahay total views yacni website kaaga marka doonaysid inaad views ama ma garanaysaa u yeesho ama ma garanaysaa aad lacag uga shaqeysid waxa jira garanaysaa linki aad sameysanaysid linkigan oo kula wadaagi doona insha Allah bilay cream marka yani soo shaqeysid oo aad referral ku shaqeynaysid iyo haddii aad linki ku shaqeynaysid share garanaysid ba halkan baa taaban doonta yani ku qoran tahay hadhow withdrawal withdrawal marka taabatid lacagta marka lacag fiican ka shaqeysid website kan withdrawal ba dhahaysa withdrawal marka tiraadid waxa la tusay qaabka lacagta loo baxayo iyo marka inta gaadhid lagu talagalay okay yani halkan waxa lagu sheegaya yani publisher earning iyo referral earning ka yaa lagu sheegay waxyaabahaas withdrawal method kana waa ku jira waa lagu sheegay okay waxa lagu yani when your account reaches minimum amount or more yani account kaaga marka lagu talagalay inta gaaro ama inta ka badnayd waxaad garanaysaa yani la bixi kartaa bottom miska sa taabanaysa si aad lacagta u la baxdid
aga markaa qorantay een hair ama here aya taabanaysa here markaa taabatid een waxa la geyn doonaa yani meeshii lacagta lagu baxay okay halkan uu garanaysa waxa lagu leeyay billing address yani address ka lagaa maaha magacaaga yani address line 1 oo iska qorisa city magaalada degantay zip code oo ah yani 252+252 gelinaysa numberkaaga ee marka gelisid inta halkan waxa gelin doonta kale yani page kale waxa gelin doonta last name magaca abahaa oo kale ama naystaada address line 2 oo ah yani gmail kaaga gelin doonta halka marka Soomaaliya soo dooratid country ku qornay Soomaaliya soo dooranaysa state kana meesha joogtid ama gobolka joogtid aksi dooran doonta marka intaas miisid halkan waxa lagu yiri lacagta lala bixi kara ama lacagaha lala bixi kara waxa lagu bixi kara yani paypal een airtime buyer iyo bayoneer ayaa lagu bixi kara oo minimum koodana waa $5 marka gaadhid okay hadaba inta ugu fudud ee aad hadhow adiga ku dhow waxa weeyaan buyer bayoneerna wuu ku sii fiican yahay oo kala bixi kartaa laakiin adiga ta ku dhow waa buyer buyerna perfect man waxa ka shubanaysa dhow tool okay marka inta samaysid arkan ay ku qorantahay yani withdrawal method ee choose baad dhaysa falaad ay roos forta taabanaysa and then marka taabatid waxa soo dooranaysa yani wixii aad ugu doonaysaa kala baxda lacagta kasoo qaado kala marka buyer ee taaban doonta buyer marka taabatid arkan waxa gelinaysa inta aad la baxaysid amountiga ama xadiga aad la baxaysid adaa $10 ka shaqaysid adaa $100 ka shaqaysid halkaas ma gelinaysa and then waxa leedahay yani buyer waxa lagu yiri email or phone number baa laga baahan yahay inaad ku xidid and for buyer yani add buyer kaaga kale waxa doonaysa email kam garanaysa for buyer add account email or phone number ayaa isticmaalaysa marka buyer ka marka soo dooratid halkan bay kugu soo qormaysa waxyaabiisa and then waxa sameynaysa yani in halkan waxa gelinaysa phone number ka yani buyer kaaga nooc yahay ay gelin doonta amamka yu wax ka bilaama b ba ku ka bilaama nambarka buyer ka hadii aad buyer ka gelinaysid ka buyer ka waxa gelinaysa buyer ka ay gelin doonta halkan waxa gelin doonta yani waxyaabaha adigu xogtaada dhameystir ba gelin doonta sidoo kale halkan address 2 ga waa gmail ka gelin doonta and then waxa sameynaysa submit ina tiraadid lacagtiina saas ku soo dhacdo insha Allah okay sida hadaba linki uu sameysatid new shorten linki aad u sameysatid halkan ba taabanaysa marka aad taabatid halkan waxa lagu saari doonaa lagu leeyay your url here yani halkan gari url ka doonaysa imka waxa doonaysa in linkaaga aad share gari sidoo kale ama lagu qoro marka lagu qoro google search ga ka soo baxo si uu website kaagu u views iyo shaqo kale lacagna u shaqeeyo okay halkan waxaan gelinaysa imka https inta yar laga horeeyo google.com marka inta gelisid mailbox soo qoranaysa waa inta sad gelinaysa and then slash ka marka qortid halkan waxa gelinaysa qura magacaaga ay ku qorantay alias magacaaga gelin doonta magaca marka geliso imaka magaca marka gelino waxaan doonayaa inaan sameysano short linki and then waxaad leedahay ay ku qorantay shorten ay taabanaysa shorten marka taabatid si direct ah ayuu kugu sameyn doonaa linkigaagi ayuu kugu sameyn doonaa linkigaana isla eegi doonaa inuu yahay link shaqeynaya marka ku search gareyno google-ka inuu si toos ah inoo keeno website ka gudhiisa yani marka sameeyno shortkan taabano si toos ah ayuu adduu ku diido waxa raacayna saamka one oo kale raacayna wiil kar way diiday and then yani shortkan linkiga gabartan kugu soo qoraya imaka one copy ma leenahay copy marka tiraano waxan copy ma niri kadib waxan ku qorayna searchigan ku baast gareyna si toos ah weyno keenaa yani website ka marka ku soo sheer gareyno oo ino keen halkaas so to do this link is safe please check captcha bogus to proceed yani website kan ayuu si toos ah ino keenay oo website kii si toos ah gudaha inuu soo geliyay marka kan yani saas qaab kasta looga shaqeeyaa oo isagu wax kaagama baahna xirfado kale marka insha Allah bilaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad wa maasantina baantim.